أي أدى مارينتا مصيبوين كقرن كالصوماليات الصدمة يا مانتا دكدم ودي شو كدرتي دوني سيد شحنة قرقار أو ككوبن قيبه راشينكا دوني ذن هو تيسة حاد وأي هي أدى أدرته دي كندا مامل كجبلان هل كاسي وكمدا قوبها أي سيدا باني أسامي سيفة هادا إيو دادت كا إلنينو قرقار كان أيا لوغو تلقالي إن لقاسيو شعب كنول دولت قبلت كجبلان أو بلشدا كنولي دي كندا مامل كاسي سامين أدك هاي كسو قرتي حالدها إلنينو goobta laga diray gargaarkan oo ahay degada Muqdisho waxa goobjo ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda Sodma Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubaland Maxamed Usmaan Jaamac Cabdirashiid Maxamuud Xasan agaasimaha guud ee Sodma ayaa ka warbixiyay gargaarkan maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii koobaad 2024 waxaan taaganahay sida aad wada aragtaan degada magaalada Muqdisho waa garabkayga taagan wasiir ku xigeenkii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubaland oo muddo igala shaqeynayay arrinkan qaabkii aan u hirgelin lahayn anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxaan bartaan maanta u taaganahay in aan gaarsiino mucaawino dadkii ay saameysay fatahaadihii Elnino sida aan la wada soconno dalka oo dhan waxa ka dhacay daadad aad iyo aad u waaweyn maalmihii ugu dambeeyay waxaan ka shaqeynaynay dadkii ay saameeyeen biyahaasi maadaama ay guryihii iyo hantidii ay wax kasta ay ku waayeen qaabkii aan ugu gargaari lahayn sida la wada socotaan 25kii bishii November waxa dalka yimi markab qamadi ah oo waday raashinkan aan maanta daabulayno raashinkaasi wuxuu ka koobnaa 25,000 oo mitir tan waxa iska lahaa dalka oo dhan waxaan u qaybinay isteedada dalka Puntland Jubaland Galmudug SSC Khatumo iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle baan u qaybinay gobolka Banaadir sida wada aragtaan maanta waxaan direynaa doontaas aad arkaysaan oo aan u direyno maamul goboleedka Jubaland oo ahayd qoondadoodii intii ugu dambeysay oo nagu harsanayd wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka maamulka Jubaland Maxamed Usmaan Jaamac ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka isaga oo balan qaaday in gargaarkan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Alla subhanahu wa ta'ala kadib waxaan u mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo u shaqeynaysa dalka Soomaaliya dhamaantiis oo ugu adeegaysa inay gaarsiiso dadka dhibaatooyinka dhimka gaaray annagu ka Jubaland ahaan waxay ahayd meeshii ugu darnayd masiibooyinka iyo dhibaatada ka dhacday Elnino kaas oo ahayd meeshii biyaha ugu badnayd dad badan ay ku dhinteen dad badan ay ku barakaceen laamiyadana ay ku burbureen dhibaatooyin badanna ay ka jireen sidaas daraadeed gurmadkii loo gurmanayay buu qayb ka yahay qoondadii Jubaland ay lahayd qaybtii ugu dambeysay bay ahayd waxaan u mahadcelinayaa dowladda Ruushka oo noogu deeqday qamadigan dalka Soomaaliya qaybtiisii hore qaybtii labaadna waxaan rajaynaynaa 20-ka bisha inuu imaado dhammaantood waan u mahadcelinaynaa annagoo arkayno baaxadda iyo dhibka iyo kadeedka ku jiro hay'adda hayso ayaa annagu ka Jubaland ahaan waxaan isku xilsaarnay in aan maaragtay hawshan qaybta u dambeysay aan la wareegno oo annaga aan maaragtay bixinno qarashaadkii ku socon lahaa ku aadin lahayd Jubaland maadaama dhibaatada ugu tira badan tahay dad badan ay u baahan yihiin in la gargaaro sidaas daraaddeed waxaan kareynay doontii waxaan maaragtay halkan aan wala imaanay inaan maaragtay agabkii ugu dambeeyay aan saarno hay'addu iyadoo ay samayn jirtay in ay maaragtay ay maaliyaha ugu talagalay la gaarsiinaya ayaa waxa ka soo dhacay aadna ugu mahadsantay siday dadku ugu adeegaysay baahidii oo dadka Jubaland hayso iyo kalabac xagga dhaqaalaha baaxadda adeegga markii la isku fiiriyo ay maaragtay ay barnaamijka ayada dhibkooda ku dhacay sidaas daraaddeed baan annaga arrinkaas aan u imid inaan maaragtay aan hawshan doontaan aan maaragtay karayno oo aan meesha aan geysano Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho.